بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها أغلق سارة مدن عبد حاشي قدومي كوحيين كلابات يقولها شعبك مدن مهد عود مدحويناها مرتد اللوية هي مدن سعيد عبد الله داني هي مدحوين كوحيين كيسة مدن أحمد كراش مدحويني هوري مدن شريف شيخ شريف شيخ أحمد صاحب كي مدحويني هوري حسن شيخ محمود مدحويني عايشة دولة قبل ديادة يحبناها كاه دولة فدرالكا رئيس وزير عايشي هوري بروفيسور علي محمد قيدي إيو مضاني محمد عبدي يوسف وأنا شيخ مقعي سعاوة مدحويني هوري بودلان دكتور عبدي ولي قاس يوم مدحويني كحيين كيسة انجينير عمي دكتور عبد الرحمن فرولي يوم مدحويني كحيين كيسة عبدي سمد علي شيري حلي بانضا قولها شعبك فدرالك سنتر دا قلق ساري فدرالك قولها وزير دا فدرالك golaha wakiilada ee dowlad goboleedka ee Puntland gudoomiyaha doorashada qaranka salaadiinta culimada diinka safiirada dowladaha saaxiibka nahay iyo diblomaasiinta ee halkan la jooga gudoomiyaha gobolka Garissa iyo wafdiga noogay mid Kenya kooxda hoblada waabari ee Puntland iyo fanaaniinta ee nooga timid London مرتي شرفت كلي كلي وحين كسلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله مهله وعاوة هل كان سوك هاي كاني النوغو أدبال دقينا على مسارك مدحوينها عصوب دكتور سعيد محمد داني سعيد عبد الله داني إيوه مدحوين كوحيين كيسا إيوه قدون كيسا بارلمانكا وحان ربا إنو المهد عليو مدحوينيه هوري بولان دكتر غاس رونتي أن لشيغين هاوشو قبطي وي تاهينا نكو أمانو هاوشي شانتي ساني وقدن بيسي وقبطي و أه وحلا تابان كرو إيا سيدا واناكسن وحلكي سحلكي وقد بيي وحان ربا إنو المهد عليو مشرحين تي كالي وكاقيب غشي إلاكشن كا سيدا شرفت له وناجا ورنتي ترتن كدبتا اي وقب قلين كدبنا اي واقبلين نتيجة وحان ربا ان امه عليو عيد ماذا بلان او حقيق دي سوغي امانك وحان ليا هاي مدحوين وحان كل ليا هاي همبليو وحان كوه همبليين هاي رنتي قوشا وحان الهي كبرينا انو كفوضي هوشان هول سهلا معها waan naqarnaa marka umad la maamulaayo oo waliba xaalada iyo durufa adag lagu jiro wax sahlan ma aha ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu hawsha ku fudeyo waxaan rabaa caawa halkan aad looga hadlay guusha iyo horumarka ay gaartay Puntland 20 sano ay ugu dambeysay waa xaqiiqa waxay gaartay Puntland guul aad iyo aad loo taaban karo oo waxaa isku soo wareejiyay xilka shan madaxweyne oo lix ku yahay Saciidani waxaana la sheegin waxa guushaas loo gaaray iyo waxa guushaasi keenay lama sheegin waxa la yiri dowlad wanaag iyo dowlad waa dhab laakiin dowladda xaggee ka timid dowladda yaa keenay waxaa loo baahan yahay inaan taasi iyada naftigeeda aan si fiican u taabanno dowladan aan arkayno oo qurxoon oo horumarka la sheegay waxay ku timid shaqo badan iyo hawl badan ay salaadiinteedu ay qabteen waxaan ognahay salaadiinta oo dhaqameedyada ee Puntland inay yihiin dad mideysan oo runtii nabadoona dhab ah oo ka shaqeeya dib u heshiisiinta iyo walaalinta
dadka reer Puntland aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxa kale oo keenay horumarkan arkaysaan culimada oo runtii aad iyo aad uga hadla, dadka u wacyigeliya, u iftiimiya dowladdu waxay tahay iyo madaxdu waxay yihiin inaan la joogi karin dowlad la'aan, in loo baahan yahay madax wanaagsan oo dadka hoggaamisa. Runtii hawl badan bay qabteen, waxaana ognahay inta badan xitaa farintooda keliya kuma salaysna ama kuma aadana Puntland ay waxay nagu soo gaartaa xamar iyo nagu soo gaartaa siday uga hadlayaan in dowladda laga dambeeyo, in madaxda la adeeco. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin, ajar Allah ka siiyo. Waxa kale oo runtii gaarsiiyey Puntland meesha ay taagan tahay waa ganacsatada oo aan la sheegin, oo xaqiiqatan maalgashi badan ku sameeya, shaqo abuur sameeya, mashruucyo badan keena oo riski gareeya dhaqaalahooda. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaa intaas dheer oo aan la sheegin iyada media, annagoo og media wax badan in lagu hadleyn karo oo wax badan lagu burburin karo, laakiin waa dhegaystaa media ka jira Puntland. Inta badan dadku waxay ku wacyigeliyaan wax aad iyo aad u wanaagsan, kuma wacyigeliyaan in dowladda laga hor yimaado, in dowladda la burburiyo, kuma wacyigeliyaan. Ugu dambeys, shacabka wanaagsan ee reer Puntland oo aan ognahay wadaniyadooda iyo Soomaalinimadooda iyo dowlad jaceylkooda ay ka turjumayso xitaa maanta aan nimid, siday noo soo dhaweeyeen wanaagga badan, ay saacadaha badan u taagnaayeen jidadka oo qorrax ah ilaa saaki laga soo bilaabo, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa siday dowladdoodu u garab taagan yihiin, ayna u jecel yihiin. Haddaba su-aasha taalla waxay tahay, oo madaxweynaha u taalla, intaas oo qaybaha kala duwan ee bulshada ah oo wacyigoodu aad iyo aad u sarreeyo, waxaa loo baahan yahay inuu sida rasmi si wanaagsan uu hoggaamiyo, yaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay iyagu dadkaas aan sheegnay kuma aadana kaliya baahidooda Puntland, oo waxay u jeedaan oo u muuqda wax ka weyn Puntland oo ah qaranimo Soomaaliyeed, oo ah midnimo Soomaaliyeed, oo ah wadajir Soomaaliyeed. Sidee lagu gaari karaa marka? Intaasee lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo wada shaqayn leh, oo waxqabad leh ayaa lagu gaari karaa. Wada shaqayntu waxa weeye iyadoo la wada tashado, iyadoo maxaa ku raaxda la isu tanaasulo, iyadoo wax la wada qorsheysto, iyadoo la is-aamino, iyadoo loo turo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo loo turo ayaa lagu gaari karaa in la gaaro, in wax la qabto. Waa ognahay marka khilaaf uu yimaado oo aan la wada shaqaynin. 18 sano ugu dambeysay dowladnimadeenna meesha ay taallo waa aragnaa iyo waxa ayna gaarsiisay. Waxa ugu sahlan oo kaliya inay tahay inaan la dhammaystirin dastuurkii, inaan la dhammaystirin muddadaas, waxaa ku xiga inaan la dhisin institutionskii hay-adihii shaqayn lahaa ee dowliga ahaa, inaan la dhisin, oo ilaa hadda ay kulligood ay yihiin maxaa ku raahdaa weak ay yihiin, ay tacbaan yihiin. Intaasna wax kale ma aha, waa khilaafaadka dowladda dhexdeeda dhex yaala wey, oo aan hadda halkan ku fadhino 4 prime minister, halkan aan ku fadhino caawa, oo 18 sano ugu dambeysana la maraayo ilaa 12 sano, 12 prime minister la maraayo. Markii maalin walba marka uu isbedel yimaado, waxa xaqiiqah maalin walba markuu khilaafaad yimaado, waxa xaqiiqah inaan waxba la qaban oo shaqadu ay istaagto. Waana waxyaabahaas waxa keenay in dowladdu aysan lahayn ciidan adag oo runti dalka difaaca, oo ka horeeya dalka qolooyinkan nabadiidka ah, ciidan adag oo xuduudadeena difaaca, ciidan adag oo baddeena difaaca, iyo ciidan cirba annagoona lahayn. Waxaasoo dhanna waa waxaan soo marnay aan khibrad u leenahay, oo ay tahay inaan wax ka baranno, oo wixii hadda ka dambeeya aan iska ilaalino wax alla wixii khilaafaad dhexdeenna ah, haddii ay timaadana aan dhexdeenna ku xalisanno si aysan qofna u ogaan
aynan u raadin dad shisheeye ah oo aan ka raadinno damaanad. Markaasa waxaa la heli karaa waxqabad oo dhab ah oo aan dib u soo dhisi karnaa institutionskeenna. Marka la cabirayo dowladaha adduunka oo la leeyahay dowlad waa xoog weyn tahay, ma aha tirada dadka ay leeyihiin, ma aha baaxadda dhulka uu leeyahay, ma aha khayraadka dhulka uu leeyahay, ma aha waxa weeye inta institutions u dhisan weeye. Institutionsna waxaa ugu horeeya kow in laga ilaaliyo hay-adaha dowliga wax la yihahdo musuqmaasuq, in laga ilaaliyo. Maxaa yeelay musuqmaasuqu waa cudurka ku jira institutioniska ama hay-adaha ku jira oo si sahla u burburin kara. Inta badan waxaa laga yaabaa inaan u naqaano musuqmaasuqa lacag la xado. Lacag la xado keliya ma aha, waxa weeye dadka khaladka loo magacaabayo oo jagooyinka loogu magacaabayo weeye. Oo aan u qalmin, oo aan aqoonteeda lahayn, kartideeda aan lahayn, khibradeeda aan lahayn. Waxay tahay qofka shaqeeya oo khiyaamaya saacaduhu shaqeeyo oo dowladdu uu shaqeeyo oo khiyaamaya. Lacagta la xado keliya maaha, lacagta la xado waa ugu weyn tahay. Maxaa yeelay waa resourskii mushaharaadka lagu bixinayay ama qalabka loo baahan yahay ama agabka loo baahan yahay lagu soo iibinayay. Waana waxyaabaha runtii annagana wiiqay intii dowladnimadeenna ay jirtay weyn. Sidaas darteed anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkii aan ku soo koobayaa islaan ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii la soo maray. Anaa ugu horeeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda baarlamaanka dhexdiisa hadduu ilaah yidhaahdo. Bacdamaan ahay odagii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha allahna dhex galaya oo howlahooda xalinaya hadduu ilaah yidhaahdo. Laakiin mid ogaada mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaas uun dowladda shisheeyey uusan la jirin. Wax kasta ay tahay inuu dowladdiis ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye, ma aha kan dowladdiis duminaya, ma aha. Marka waa iga ballan insha allah hadduu ilaah yidhaahdo inaan wada shaqeyno, maxaan ku idhaahdaa inaan dhisno institutionskeenna, in aan ummaddeenna u shaqeyno oo aynan mar dambe aynan qalbi jabin shacabkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.